xulufada bariga soolaha ayaa waxa ay soo diyaarinayaan ku dhawaaqitaanka maamul dabadmeera oo ka madax banaan Soomaaliland iyo Puntland halka uu ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland doonayo inuu soo afjaro xiisada shantii bilood ee ugu dambeysay kaaloosnayd magaalada Laascaano hadaba maxaa dhici kara toddobaadada fooda inagu soo haya ku dhawaaqitaanka maamulkaasi hadii ay dhacdo maxay ka bedeli kartaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sool warbixinteenan ayaynu ku qodobayneyna xulufada bariga Sool oo waqtiga kan albaabadu ay ka soo xirmeen ayaa waxa ay soo diyaarinayaan ku dhawaaqitaanka maamulka madax banaan Soomaaliland iyo Puntland maamulkani oo noqon doona mid dabadmeer ah ayaa la filayaa in ay uga guuri doonaan albaabadii siyaasadeed ee ay Soomaaliland ka soo xidhay waxaana ku soo gabagabeeyay doona sida ay xeeldheerayaasha siyaasadu saadaalinayaan lixdii bilood ee ugu dambeysay halgankii ay ku soo jireen ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ka socday marar horo badan ayay dhacday in maamulka madax banaan Soomaaliland laga dhawaaqo bariga Sool kaasi oo dabadmeer ahaa hase yeeshee ugu dambeyntii siyaasiyiintii hoggaaminayay iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wada hadal iyo heshiis ku dhameeyay ismaandhaaf ka dhaxayay siyaasiyiinta iyo sidoo oo kale xukuumadihii markaasi jiray waxaana laga xusi karaa Cali Khaliif Galeed oo markii ugu dambeysay isaga oo muxaafid ah jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn u aaminsan geeriyooday talaabooyinkan ayaa waxba ka bedelin jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimadeeda dhul ahaaneed sidoo oo kalena ciidamada qalabka side ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku sugnaayeen suhdimaha ay Soomaaliland la leedahay waddanka Soomaaliya sida ay xeeldheerayaasha siyaasadu saadaalinayaanna maamulka ay ku dhawaaqi doonaan xulufada bariga Sool ayaa mari doona waddadii ay kuwii hore mareen dhinaca kalena ciidamadii ugu badnaa oo si casriya u qalabaysan ayaa gobolka Sool ay Soomaaliland ku sii daabulaysaa ilaa iyo hadda ilo xuguugaal ah oo ay warbaahinta xuguugaal heshay ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo afjarayaan xiisadda madooyinkii ugu dambeysay halkani kaaloosnay kuwaasi oo ka sifayn doona cid kasta oo daacad u ah xulufada bariga Sool iyo siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya awooddan ciidan ee xukuumadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ay geysay jiidda hore ayaa ila wareedid waxa intaasi ku darayaan in ay xuduudka soo xiri doonaan oo ku yaala magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland duleedkeeda taasina ay ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland awood dheeraad ah u leeyihiin waqtigan xaadirka maadaama ay ku qalabaysan yihiin saanad casriya oo aan geyiga Soomaalida oo tira ahaana ay badan yihiin kama dambaystiina taliska ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay in ay soo afmeerayaan xiisadda tan oo waqtiga kan waa waan iyo wada hadal albaabkoodii la xiray iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdina uu hore u sheegay in ay ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland haystaan amar kama dambaysa kaasi oo ay ku ilaalin doonaan midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland toddobaadada soo socda ayaana la filayaa inay tallaabo qaadi doonaan taasi oo soo afjari doonta xiisadii kaaloosnayd lixdii bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed